بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أخيارت أصحابتي ولا الله إقو حرم بوحان ليه سود وادا كسود وادا جنال كينا واني وعي قلين أخيارت نوع سبن وسود وينا وحان لينا إذن كان سود وادا أذيك هادنا داوانا إن هدي أكو تامركو غوريسي واد جنال كان داوتيد وحان كولايا لفتقاق سود وو وقعن فرنك سود وو جنال كان إن شاء الله سبسكرايبنا نودهد هنگا إلاوين قنبلايل كان فرو بإن الله الباري سمر والبوح عصبان صودقنو إكو سو قاران مانتين آدي آد أو مهسنتين إن شاء الله مانتو حان رباسي دا آد سو أراكتين بموضوع فيديو آد كو سو أراكتين إنان مانتا ما أراكتان إدين تلمامو هال شي أو قف والبو أو آد حق إسكو ليديهين أما با ما عرقتا إلهي حق إسكو كين ساري هال حق وآد فيريني سيد إن شاء الله إنو قوتي قفكاس هديو هال كاس حق قوتي وحي كتلغان تهي إن آديغان بإذن الله الباري حقي آد كل هيد وقودان دون إن شاء الله سيد آثورت فيديو عيوان كسوكو سو عرقتين كليا كما صعب سانو حقان ومحيهي طولي دادك أوه حقا أما حقوق دو يكاد حيسو ما أهان كليا لما أناها صح قبي أهان تودو حاولا ليه كراوحي هوس إما أدان قويس كأما لما أناها إسقابو محايالي هورتسيدة بادان وحا أي معركتا حقوق دو كاد حيسا أما حق إسكولي أم إلاي حق إسكو سارة وحاويان وحاويان لباد الروحو إسقابتو والدك إي ولد كيسا المها أغان حق بكولين أدغان حق بات كولي دهاي اللهم مستعان رسولك حق بنقوله صلى الله عليه وسلم دين تحق بنقوله الله رحمن كان حق بنقوله حقوق ذوي فربضان تهم لكن مرك لغسو تغتن دين تي الله رحمن كان نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم نغسار يولي بتنجار كأيذن حق غار الله تلماما أي تهي محيه طولي وحا معرك تا انت كالين تودو حقوقاي هو سيمانيان بالليكرا waa qoyska sababtu waxay tahay qoysku ayaga ayaa waalidka xaq isku lahaa ayaga ayay ubad koosimaaneen ayaga ayay maaragtaa lamaanihii noloshay ka dhixisay yihiin marka inta maadaama ayaga ku soo aruurayaan waxaa la dhig sa strateed ayaa waxan mowduuca uga dhigay sida aad soo aragteen marka insha Allah raxmaan waxa adiga sugtaanba waxa ay tahay inaan maaragtaa idin sheego halka xaq u aad ka fiirineysid qofka aad nolosha la wadaagaysid ama ilmahaaga ama adiga laftirkaaga ma aragtaa naftaada waa inaad iska fiirisaa sababtu waxay tahay adiga laftirkaaga hadii aadan xaqaas gudanin waxay tahay xaq walbo oo lagu leeyahay ma gudanaysid mana gudan kartid wax kasta hadaa sheegtid sababtan insha Allah waa idin sheegi doonaa marka horta ugu horeen xaqaan idin sheegaya xaq waxa ay tahay waa xaq Allah raxmaan ka kugu leeyahay xuquuqo dhan waxa ugu horeeyso waxay tahay xaq Ilaahay kugu leeyahay qofki xaq Ilaahay ku leeyahay guto umbaana xuquuqaha kale dhan gudan karo adigu fiiri cid allaali cid aad maaragta xuquuq idin ka dhaxeeyso fiiri seebu ku yahay xaq asaga Ilaahay maaragta uu ku lahaayo Ilaahay asaga uu saaray seebu u gutay ma yahay qof ilaahay si dhaba ugu xiran ma yahay qof xiriirka ilaahay uu la leeyahay uu yahay xiriir wanaagsan ma yahay qof salaadi tukado cibaadooyinkiisu dhan hagaajiyay qofkaasi ayaa ma aragta hadii uu sifooyinkaas yeesho adigana xaqaaga gudan karo waa rajaynayaa inaad fahanteen soomaahan maxaa yeelay qofka markuu xaqa ilaahay guto adigana xuquuqdaadu wuxuu ku gudanayaa waxay tahay xitaa hadii uusan sabab kale iyo ujeedo kale u gutay san jirin wuxuu u gudanayaa waxa weeyaan qofkan waxa ku jirto cabsii Ilaahay wuxuu iska eegayaa waxay tahay Ilaahay iska ma kaafirinay adiga sababtaas daraadad ayuu qofkaas adigan xaqaaga u gudanayaa laakiin hadii uusan qofku xaq Ilaahay gudanin oo Ilaahay uusan caabudin oo asagii Ilaahay wax xiriira uusan ka dhixinin hadii aad tirahay xaq aniga aan ku lahaa ayaan maxay heetoole ka rabaa waxay ila tahay inay taasi tahay maan gaabni inaadna tahay qof aanan fakareynin waxna aan u fiirsanin maanta waxaan ognahay qoysas fara badan dhibaato ka jirto waalid iyo walad fara badan dhib baa kala haysto
انت سوحا لغا دعودة وحيتها المهمة عاسي اغو نقضي انت سوحا ويا دل ويديا وحيتها حاسكي يبا اغو حماتي حقيق امسيسو وذيق يبا اغو حماتي حقيق امسيو ولي ما اراك اني قف رهيو اما قبر اما ويل اما محايه تولي والد اما ولد قف رهي اني ولي ما اركن والدكي اما اذيق اما اسلان تيدو حقي الهي بيكا قابي السيء محان سميا تامحان وقوعان أسليدهن محايا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولقي سيألي سوحالة النبي صلى الله عليه وسلم حقوق وإساق الليها ولقي أمعرون أمان الدقالمين أنا أفري لبعضن كسع وحرادنا وحيتا حقي أنا أنضدك كلهين أنا لفتر كينا أنا نقودنين حقي إلهين ولها أنا أن قف كاسيتو أقعرونين أما أقود دعوونين أما أولاد دقالمين حقي إلهي أمارك توقف كاس قودن واي سببت ازدرادي دوا سببت بوقا يقيلادا اي مشاكل كفرها بضان لما عركتا برشادين وقدا ماان واي ميل والبان محيه تولي اي اتاقن تهي دعوذا يقويسس دايعان يقوبت دايعان يدان مر والبمشاكل يبوق يقيلكو النون والله ثم والله بان دي مشيقي اذن كون واد فيرن كرتان قويس والبو والاقه لي اني حق الهي سيد لبا اوقتين maanta adduunyada waa qoysaska ugu sacaadada iyo liibaanta badan idinku fiiriya hareerihiina qoysas baad degan laftigiinu qoysas baad leedihiin ehelii qaraaba leedihiin bal fiiriya dadka maanta mashaakil ku haysto ama mushkiladu ka dhex jiraan inta badan waa dad ama labadoodaba aan xaq ilaahay gudanin amaba aan maxay heetoole mid ka mid ah uusan xaq ilaahay gudanin kii kalantoodna meeshii uu qofkaaniiti ugu horeyn buu kula dagaalami lahaa xaq ilaahay inuu guto ayuu xumar walba raadinay waxay tahay xuquuqdiisi qofkaan xuquuqdiisa ima siinin qofkaan aniga mar walba xaqiisa ugu taa xaqiiqi muxuu meel cidla uga dhacay warbarta adigu intaadan horta xaqaaga u dagaalamin horta qofkaan seebuu ku yahay xaq ilaahay saare adiga qofkaan maxaa u qabatay maxaad siisay maxaad ku manaysatay walaashay laakiin alaa raxmaanka ah muxuu dhahay ilaahay wuxuu dhahay nicmooyinka aan idinku manaystay buu dhahay haddii aad inaad tirsaan isku daydaan ma koobi kartaan ilaahaygi intaasoo nimco ah qofkan ku manaystay ayuu xaqiisa gudan waaye adigu marka bal miisaan isa saaro maxaa agtiisa ka noqon kartaa waa waxbane marka insha allah waxaan iskula dardaarmaynaa waxay tahay amaba ay tahay inaad ma aragtaa ka fiirisaan qofka aad nolosha ku darsanaysaan ama qofka noloshu ay kaala dhexayso xaqa asagii alaa raxmaanka ka dhexeeyo sida uu yahay haddii uu xaqaasi uu yahay xaq ma aragtaa uu qofkaasi booskiisa dhigay adigana waxaan ku leenahay bishaarayso xaqaaga waad helaysaa ama waaba haysataabo waxaad raadinaysid un waa ma aragtaa ka badbadanay iyo adduunyo aan laga helinin dhammaystir unbaad raadinaysaa mooyaane anigu ma aaminsan mana islihi qof ilaahay xaqi uu saaray si dhabe uga soo baxay ayaa qof kale xaq uu ku leeyahay maxay hetoole ku gardaroonayo ama meel cidla uga dhacayo midda kaleoo aan baraarujinay waxay tahay ilmaha adiga aad dhashay laftigaaga kula dadaal inuu ilaahay xaqiisa guto markaas ayaad adigana xaqaa ka heli kartaa laakiin haddii aadan kula dadaalin oo aad taas dayacdid oo aad keliya adduunyadiisa ka fakartid weliga adigana ha ka sugin inuu xaqaaga guto ogowna adiga ilmahaaga inuu caasi kugu noqdo adiga ayaa maxay heetoole u sabab ah oo ma dhihi kartid ilmahaygii biri ka maalin caasi buu igu noqday maxaa yeele marka hore adiga ayaa caasi ku noqday oo ilaahiisi ku xiri waayey wallaahi been idiima sheegaya maanta waxaa adduunyada badan dad fara badan annaga waan isku darnay waxaa u badannahay waxay tahay inaan ka fakirno ilmaheenna maaragtay adduunyadooda laakiin way yar tahay inta maanta maaragtaa aakhiro ay welwel iyo maaragtaa kurba saa'id ay ku hayso ilaahay waxaan ka rajaynaya waxay tahay xuquuqda nagula leeyahay inaan gudanno ilaahayna waxaan ka rajaynaya waxay tahay xuquuqdaas waxaa ugu weyn xaqa ilaahay nagu leeyahay inaan xaqaasi gudanno kadibna alaa raxmaanka waxaa ka rajaynaya waxay tahay in annagane xaq cidda aan ku leenahay ay xaqeena noo gutaan kadib marka ay xaqa ilaahay maaragtaa gutaan insha allah annagana ilaahay xaqa nagula leeyahay kuwa si fiican u gutaa naga dhigo biidni illaahi albaari waa rajaynayaa akhyaari asxaabi inaad fahanteen mowduucaas si fiicannu idinkaga dhaadhacay insha allahne xuquuqaha nagula leeyahay inaan iska ilaalin doono
لأجل الرحمن أيا رجينا إن شاء الله أنه أنا نؤيقن قفك حقا نقول بل سعن إيقنو إلهي حقا نصار وينيديس إن شاء الرحمن أدي هذا أبو ما سنتين داوش هذا الفيديو يجان داوتين إن شاء الله إن شاء الله أنت فيديو وفيديو بحي كل من واحد كيف تجي وحي تأسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.